السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا تونا عكسنا خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر دوادا برامج كنا دوري ما يسوق كليب سجا انت مسوق وفرين يعني وحنكود دالي دونا وركي وجود دم بيد دنيا كوب دعك تسوق كليب سجا ان المركز يعني دي سو تبني دي كنا لايك نقول عاوي وسي شير قرية صاحب دين الله وداعا سدوك عليه هوري جنب لك هاد دا نوفرن نوفرو سبسكرايب نصارات بعد وما تنتع دعوته طبعا سوق كليب سجو اسكت قبل قبل ما انت هاد ما انت وكوجا بيشة اكتوبر طبعا عاوز كواد كبار مركا لسامينا يا إن شاء الله وركنا وادعون دون تانو وان رجيني مركا سينا دعوة تانبا ديورة برالي كنوضو ان عاوة مركا لغا دايو أفر عشون باكاريس معناها أفر تا إلا شانتا بوحير ميامان انتو قد مي شانتا بيانو قندون تايو محايا الأفر عشوا الساسو قاريس مركا ناديو كبادا عاكتا مانشاست يونايتد اي ناديك كلاي برشلونة والبادا النادي السيدان هادي او كوحر مسوقا iyagu dhibaato baan ka soo gaari doonto xilareedkooduna shaki iyo dhibaato markaasii oo isagu u horseedi karo baa leeyahay marka laga hadlayo xidigaha hadda u jooga iyo waliba xidigaha loo saadaalinayo iyo kuwa ay marka rabaan ilaa haddana aysan helin marka waan ka hadli doonaa xidig kasta iyo kooxda musharax uu yahay inta suuqa taala hadii aad ku cusubtayna marka fadlan subscribe noosar adiga ma santiin ingiriiska ayaan ku bilaabayna sida caadada ahayd Arsenal afar iyo labaatan kii saac la soo dhaafay xidig ka tagay ma jiro laakiin heshiiska markaasii Bayer Leverkusen uu iska dhamaanayay oo adugtiin oo nadii kubadda cagta ee Arsenal waxay ka qaadanaysaa xidiga Saeed Kluivert hore baan u sheegnay sidoo kale Lucas Torreira Atletico Madrid baa loo saadaalinayaa isla markaana uu aadayaa wax ka cusubtaasi ma jirto sidoo kale Midland Niles ayaa shalay tole Manchester United la sheegay in marka ayagu ay qaadanayaan laakiin la hadda wax markaasii rasmi ah ma jiro wax oo marka xitaa warbaahinta Sky Sport iyo Liverpool kuwa ay kala waa in xitaa kama isan hadal loo sport one shabakad leeyahay oo baa tabisay sidaas daradeed warkaas ma yeelan masdaaqid ama xajmi weyn oo ku saabsan heerka warka in lagu kalsoonaan karo hadaba nadiga kubada cagta ay gaadnay Arsenal xidiga dhowrbay doonaysay waxa ugu badnaan ay heli doonta baa leeyahay ama xidiga markaas Xusaam Cawaar oo saddex naadi tartan uu kala dhaxay xalay tole wuxuu sheegay marka gudoomiyaha kooxda kubada cagta Lyon in nadiga kubada cagta Gennaris iyo waliba nadiga kale ay jiraan isagoo si guuda uga hadlay kumana oo saddex naadi uu sheegay inay yihiin kuwa waaweyn oo u tartamay xidiga dabcan waxa uu qabtay jimcaha waxa ku jiray isaga Memphis Depay dabcan xidigaha bixi doona jimcaha waxa ka dambeeyay xidiga Madrid oo uu leeyahay macnaha hadafku waxa waa Lucas Paquetá horta waa qaateen iyagu Milan bay ka qaateen Arsenal marka horta wuxuu u badnaan doontaa Cawaar isagu inuu bixi doono saxadaha soo aadan nadii kubada cagta Arsenal ama Juventus midkood waa dayo inkastoo Arsenal heshiiska shakhsiga uu la gaaray wax badan laakiin heshiiska shakhsiga waxa ka muhiimsan heshiiska labada naadi heshiiska shakhsiga waxa way adiga waa la heshiin kartaa naadi kasta laakiin naadigaaga inay markaas adiga ay qanciso naadiga aad u ciyaareysa ayaa ka muhiimsan wax walba marka Arsenal warkeedu horto waa ka wax badan oo ku cusub oo kale oo inta dhaafsiisan ma jiraan marka laga hadlayo xidigaaba ay ku dhow yihiin baarti iyo sheeko kale oo la sheegayna waa iska soo dhamaatay baadda wax ka cusub ma jiraan nadiga kubadda cagta Tottenham hadaan aadno dabcan Vinicius xidiga la yiraahdo bay la heshiiyeen Vinicius ka Real Madrid waa xidiga markaasii kooxda Benfica xidigaaba ay doonayaan iguna inay keensadaan isla markaana safkooda ay geeniyaan dabcan nadiga dhowr ayaa doonaya xitaa Manchester United baa mar loo saadaalinayaa ma la sheegayay طبعا marka nadii kubada cagta ee Tottenham marka Carlos Vinicius bay qaadan doonta hal xiliyareed oo ama Wilshere iyo labaatan jir ah Jose Mourinho oo arko ninkan wax badan uu sameyn karo isla markaana xiliyareedku wax badan uu la sameyn karo sidaas daradeed waan arki doonaa nadii kubada cagta ee Tottenham isagu madama Jose isagu uu arko ninkan Kane mar walba uu dhaawacan yahay ama uu ciyaari waayo isagu in bedel aan loo helin marka wuxuu arkay marka xidiga weerarka inuu ku xoojin karayo ninka la yiraahdo Carlos Vinicius sidoo kale Dele Alli dabcan ilaa hadda ma cadda sheekadiisu oo wabaxya ma baxay wali waa la isku wada Milan Skriniar sheekadiisu ma wali ma cadda nadii kubada cagta Tottenham xidig difaac bay soo wadanaysaa sidoo kale oo iyadu doonaysaa inay soo adkeyso waa leeyahay oo xidiga aan ahayn marka waan arki doonaa iyaduna xidiga uu noqdo iyaduna insha Allah wararkeena aad ku daawan doontaa sidoo kale nadiga kubadda cagta Man City xaaladood waxa ka soo cusboonaaday xidiga Ajax dambeedka bidix ninka la yiraahdo Tagliafico wiilka Tagliafico nadiga kubadda cagta Chelsea waa si weyn u doonaysay mar nadiga kubadda cagta Manchester baa la xiriiriyay mar xitaa Barca baa la xiriiriyay mar nadiga dhowra baa la xiriiriyay hadda ugu dambeyn nadiga kubadda cagta City ayaa doonaysa baa leeyahay oo wiil weerarka ku fiican marka shalay tole barnaamijka waan ka hadalnay waxaan nareey xidig marka dambeed bidix weerar haday soo qaadato nadii kubadda cagta City waa xilaalaadka dambe wax badan ka faa'iiday marka
alaba baa la sheegay labada xidig unba midkood bay qaadan doontaa waa Tagovailoa oo Ajax iyo Bayern oo markaasi xidiga David Alaba marka waan arki doonaa waayo David Alaba booska dambeedka bidix booska kama ciyaaray ninaha waxa yimid oo balaayo casir oo holac oo leeyahay Alfonso Davies marka Alaba difaac dhexe ayuu ciyaaraa marka uu ciyaaray Bayern dad aragtan isagii Lucas Hernandez xitaa Lucas Hernandez wuxuu ahaa difaac markaasi dambeed bidix oo leediga marka laga qaaday ya xulka qaranka wadanka Faransiis hadda booskaas uu ciyaaray hadaba aragtan Bayern intuu ciyaaray difaac dhexe uu ciyaaray labadaba waa la bedelay waxaan ila Alfonso Davies booska ma helay anigaas marka City waxa ka cusub inta dabcan xidiga badan ba ka dhaawacan laakiin xidiga kale inay qaadanayaan loo maleeynaayo wariyaha xataa uma badnayn inay qaadan doonaan marka naadiga kubada cagta ee Chelsea aanimaano Chelsea waxa ka baxay Barkley oo shalay tolo wararkeen aad ku daawateen xidiga Barkley waa ka dhabaado hal xiliyareed oo amaha markaas ku qaadanaya Villa Park ama kooxda kubada cagta Aston Villa dabcan Rudiger baa la tilmaamay xidiga dhowr oo kalba la sheegay laakiin xidiga horta waa ka baxayaan Bakayoko ka bixi doona Marcos Alonso baa ka bixi doona Inter aadi karaya sidoo kale Palmeira ayaa la tilmaamay iyo xidiga kale inkastoo Alonso uu isagu doonayo inuu sii haysto oo Palmeira uu diro maxay yahay Palmeira waxa uu Alonso ama Ronald leedahay mararka qaar ninkii dhamaayay isagu inuu wax qabanayo waxa yahay keydka uga dareeyba warar baa markaas ninkii hale marka xidiga dhowr baa ka bixi doona Blues Chelsea oo baa ninka Buckley kaliya ma ahan doono xidiga badan baa ka dhamaan doona marka Willie Declan Rice wax ka cusub ma jiro laakiin ilaa maalmaha ugu dambeeya Declan Rice waxay doonaysaa marka inay qaadato kooxda kubada cagta Chelsea xidiga bay rabtaa United dabcan Liverpool waa dugtiino xidiga Brewster iyo waliba xidiga kale oo ka bixi doona mooyaane xidiga kale soo qaadanaysa ma jiro waa iska Liverpool sidaaday ku dagaalamaysaa dabcan xidigaha dhaawaca hadda ka Alcantara oo markaasi corona iyo markaasi xidigaha kale mooyaane uma badna xidiga kale markaas iyadoo inay qaataan Manchester United oo meesha ugu badan ee wararkeena markaasi aad ku daawanayseen ba Manchester Dembele waa hadal bay la furtay isla markaana waxay doonayaan inay soo qaataan xidigaasi Jadon Sancho shiskiisu waa iska adagay Dortmund waxa leh xaalkiisu xaalkeedu ma saarana oo xidigan aad bay ugu adkeenaysaa xitaa marka aad fiirisid nadiga kubada cagta ay Fiorentina bay u tageen xidiga markaasi Federico Chiesa ay doonayeen inay soo qaataan 6 milyan ama bay markii hore ku doontay ama waa laga soo diiday iyada hadda Fiorentina waxay doonatay xidiga la yiraahdo kale khoon oo kooxda kubada cagta ee Napoli ka tirsan xidiga haday qaataan waxa suuragal markay isagu in la diro lama garanayo Manchester United mise in doonta iyo kooxa kale laakiin Godwin gol waxay u sheegaysay nadiga kubada cagta Manchester United xidiga loo soo diiday laakiin hadii iyadu markaas xidiga lagu magacaabo kale khoon ay soo helaan ninka waxa la diri doonaa baa leeyahay nadiga kubada cagta ee Manchester ninkii raadinayso Federico Chiesa dabcan Juventus baa raadinaysa nadiga kale Chiesa marka waa ka wanaag arki doonaa halka uu qaban doono waa ogaan doonaa nadiga kubada cagta Manchester United sidoo kale waa hadal bay la furtay Uthman Dembele xidiga bay doonayaan inay qaataan baa leeyahay wada hadalku heer wuxuu gaaray mustawo sare xitaa waxay ku qanciyeen ninkan inuu ka tanaasulo fikirkiisa inuu ku dhaganaado kamno ruux aan leeyahay iska soo bax hal xiliyareed ama ku qaado kadib hadii kooxda ay kula ficnaato wanaag arki doonaa marka Manchester qodoba heshiiska lagu dari doona baa leeyahay hadii ay u aragto baniga ajib xidigan uu la sameyn karo ama uu u toosaba inay iibsan kariyaan marka hore ama ay ku soo qaadanayaan baa leeyahay marka Uthman Dembele saas baa leeyahay sheekadiisu way ahaan doonta Dembele marka aanu aragno nambarkiisa 7 marka miiska uu saaran yahay Jadon Sancho isagu waxa leeyahay wiilkan wili wuxuu ku kalsoon yahay inuu iman karo kooxda kubada cagta Manchester United laakiin Dortmund iyo Manchester United aad bay markaas u kala fog yihiin 100 milyan oo Manchester meeshii ugu dambeysay ahayd dabcan waa soo diiday kooxda Dortmund waa darkeysana Monchi ninki Isavilla wuxuu lahaa saaka wuxuu lahaa maxay tahay nadii kubada cagta Manchester United oo aan sameeyay ciyaareed aan lahayn waa barnaamijkana bidii kugu soo gudbinaba wayo agaasi miyaareed haday lahan lahayd saacadahan lama socodaynaad oo aragtada nadiida sidaasi waxay leeyihiin istaraatiijiyad iyo qorsho xidiga Inter wad arkaysan oo kale ee nadii kubada cagta markaas iyo Juventus wad arkaysan qorsho ay leeyihiin waqti ayaa laga shaqeynaya inta marka kulamada la ciyaarayo heshiis baa laga shaqeynaya haday heshiiska Arthur iyo Pjanic goormuu dhamaaday wad aragteen Inter xidiga goormay qaadato wad arkaysan yani Morata nin yaqaan oo suuq yaqaan aad uga marka waxay u baahan tahay dad maamulka si ay qaano id wad aan ahayn oo markaasii kooxda aan fiic kariya laakiin mashruuca sadda mowduucina maaha nadii kubada cagta Manchester United marka sheekadooyinkeeda
xidiga haba la tilmaamay Alex Telles lacagii wala isku khilaafsan yahay iyaduna ha meel kasta iyada cid uu duuca waa ilaahay baa lacagta ku dhajiyay maxay 6 milyan oo khilaaf ayaa ka taagan xidiga Porto ilaa hadda dalabkii loo diray waa miiska iyo hoos dhigtay la hadda wax dalab ay ka soo jawaabto ma jirto Smalling bay markaas 13 milyan baa laga keenay dabcan saacadahaas uu aaday Smalling wuxuu aaday halka Brer halka uu aaday Dalot Milan baa doonaysa wiili macada Dalot heshiiskiisa marka waa ka wanaag ka doonaayo nadii kubada cagta Manchester United marka xidiga baa ka cusubo insha Allah wixii war kala ku soo kordha waa daawan doonta marka Jadon Sancho wax kala cusub hadda dheerada ma jiro insha Allah waa daawan doonta wixii kala ku soo kordha nadii kubada cagta ay Barcelona Memphis Depay way qaadan kareysa dib hadii uu baxo baa la yiri xidiga Dembele waa isku xariin wax walba maxay cash ma hayso Barcelona iyo ogaa waa jeebka ku xun marka hadii Dembele diran faa'iido bay u arkeen baa la yiri xidiga waxay keenin karaan Memphis Depay weerara madama garab iyagu haystaan garab waxa jooga trainka oo daayir sidoo kale Ansu Fati garab bidixda ciyaaraya midigta marna garab Messi saaranaysa marna tiray oo saaranaysa tirinka marka waxa la leeyahay waa isku sidoodiibay marka isku dabari doonaano walba ninka 8 bilood 10 bilood iska maqnaan jiray waxa la leeyahay baxamadaad ku maqno hal sano aanu aragno waxa soo sameystay marka wararka horta aad bay u fara badan yihiin oo nadii kubada cagta Barcelona marka xidiga Dest tijaabada caafimaadka waa maray baa la tilmaamay isla markaana Jimcaha la soo bandhigaya een dabcan hadaba la soo bandhigin een marka waan arki doonaa marka Barcelona xidiga badan baa la xiriirinay waad ogeyd laakiin la hadda xidigaha ay qaadato xidiga Dest umba ka jira een Memphis Depay heshiiskii sumada Ronaldo la hadda hata ma soo dhawa marka waa ka wan arki doona wixii kale ka soo cusboonaada Real Madrid iyo Jovic ba ka bixi doona Manchester United buu aadi doona isaguna sasba hadda la tilmaamayay way wadiida xalayto Zidane inuu cadeeyo halka uu qabanayo sida Real Madrid xidig ka bixi doona waxa la qiyaasay Manchester United inuu aadi karayo marka Manchester ama ay ku soo urursanaysa hadii Federico Chiesa ama ay ku soo qaataan hadii marka ay ku soo qaataan Dembele ama hadii ay ku soo qaataan marka xidiga Jovic ama marka waa isku dabari karaan markaas oo xogaa waa ku soo ya halka xilayaarid marka waan arki doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United marka Jovic xitaa way rabaano ama ay ku qaadan kareen balle hadii uu Roberto ka noqdo waa arki doonaa nadii kubadda cagta Atletico dabcan Torreira bay doonayaan sidoo kale Lemar ba ka bixi doono Bayer ba uu aadi kariya ba leeyahay Lemar waa taqaanano Monaco ninkii ka imanay xidiga badan ba sidoo kale ka bixi kariya Suarez maadaama ay helen ninka Costa wili ilaada wax qaata waa leeyahay nadii kubadda cagta Real waanu sheegnay Barca Mayoral iyo Jovic umba ka bixi doono labada inta kale wax bixi doono kale ma jiraan Nacho kale xitaa waa la doonayaa ama waa lagu rabaa leeyahay laakiin wili ilaa hadda koox qaadanayso Milan baa lagu sheegay wax dalab oo laga soo gubi laakiin ma jiro marka waka waan arki doonaa Dest marka soo bandhigistiisu waa iska waqtiyada aan soo sheegnay nadii kubadda cagta AC Milan sidoo kale Bakita baa ka tagay oo Lyon buu ku biiray Milan sidoo kale xidiga dhowr baa loo saadaalinayaa iyaduna ilaa hadda insha Allah wixii kale ka soo kordhow daawan doontaan Inter oo kale dabcan Vidal waa duugeedena waa qaateen waa ciyaaraya xitaa kulamada la soo dhaafay Skriniar ilaa hadda waa baxaya ma baxayo waa lagu wada marka waa ka wax kale ku cusub inta ka badan ma jiro insha Allah wixii kale ka cusub Ingiriiska ayuu badnaan doonaan maalmaha soo adno Manchester United baa la tilmaamay insha Allah wadaawan doontaan salaam.